halkan waa BBC London saacadda Afrikada Bari. Iminka waxaa tilmaamaysa 9:00 oo gowa. mar kale kulan wacan oo wanaagsan waa habeen sabtiga 23 bisha July sanadka 2018 idaacadda qodobada aad ku maqli doontaa waxaa kamid ah raashiya oo gantaalo ku garaacday meel ay ciidamada xuutiyiinta ee suuriya ka dagaalama ay ka degan yihiin magaalada damashaq. madaxweynaha waddanka maraykanka Donald Trumpna waxa uu hanjabay madaxweynaha shiinaha oo waxa uu ku yidhi arrinta siyaasadda dadban oo aad maraykanka kula jirta faraha kala bax koreyada waqooyi iyo maraykankuna go-aanka ay kuwa kala saxiixdeen waddanka venezuelana arrintaas waa ay burburtay oo koreyada waqooyi waa ay hanjabaysaa maraykanka qudhiisa isaga hanjabaaddu kuma yara oo Trump waxa uu yidhi I want it twice if I get tomorrow South Korea. waxaad kaload maqli doontaan ciidamada soomaaliya gaar ahaan kuwa darab loo yaqaano oo maanta la wadeeyay deegaan muhiin oo al-shabaab xarun ay kula hayeen wararkay ciyaaruuna meesha kama mara. halkani waa BBC London. marka horese waxaan ku hormaraynaa wararka BBC da caawa waxaan noo warabaya Cabdinuur Maxamed Sheekh Saxaab. mahadsanidiinta Soomaaliya ee shabaabka ayaa waxay uga digeen waalidiinta Soomaalida ubadkooda inaanay u dirin dugsiyada iyo jaamacadahan Islaamiga ahayn. afhayeenka waxa uu hadlay waxa uu sheegay cid walba iyo ciddii ku taxaluqda ama ku lug yeelata fidinta dhaqanka reer galbeedka inay mudan doonaan waa sida hadalka uu yiri cawaaqib xun. afhayeenka shabaab waxa uu sheegay ubadka in ay wax ka bartaan oo keliya inay tahay dugsiyada Islaamiga ah, kuwa kalena ay yihiin buu yidhi kuwa ardada baradhaqanka galbeedka. dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay shabaab caruurta inuu u diidan yahay waxbarasho hagaagsan inay helaan. waxa uu doonayaa bay tiri inuu caruurta duursado oo madaxooda ku shubo afkaarta qallafsan ee dagaalka. dalka Faransiiska 11 musharaxo u taagan doorashada madaxtinimada ayaa u diyaargaroobaya doodii ugu dambeysay oo telefishinka ku dhex maraysa si ay dadka codaynaya ugu sharaxaan qorshahooda. waa ay wada doodayaan musharaxiintu mid walbana gaar waxaa loo siinayaa 15 daqiiqo oo su-aalo la weydiinayo, iyadoo wareegga koowaad ee doorashaduna axadda soo socota ay dhici doonto. wasaaradda gudaha ee dalka Iraanna waxay sheegtay in doodii dhex mari lahayd musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee bisha dambe toos aan looga baahnayn in telefishinada dalka, sababta lama caddayn, ha yeeshee madaxweyne Ruxaani oo isu diiwaangeliyey mar kale in la doorto, go'aankaasi waa uu ka soo horjeestay. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo cadadka iyo tirada birta waddanka Shiinaha iyo waddamada kale ee dibadda lagu sameeyo ee la geeyo waddanka Mareykanka iyo xajmiga birtaasi inuu halis ku yahay amniga qaranka Mareykanka. xogeyaha ganacsiga ee Mareykanka Wilbur Ross waxa uu sheegay rubuc ka mid a dhammaan birta la keeno suuqyada dalka Mareykanka in lagu soo farsameeyo oo lagu soo saaro waddanka Shiinaha. dalka South Africana hogaamiyaasha mucaaradka, kuwa ururada shaqaalaha, kooxaha diinta iyo bulshada rayidka ah ayaa isbahaysi sameystay oo waxa ay bilaabeen in ay ku shidaan madaxweyne Jacob Zuma si uu xilka uga dego. isbahaysigan isku sheega dhaqdhaqaaqa xorriyadda waxaa taageeray baadiriga Desmond Tutu. toddobaadyada lasoo dhaafayna dalka South Africa waxaa ka dhacayay barnaamijyo ay ka qaybgalayaan kumanaan qof oo doonaya inuu xukunka ka dego madaxweynuhu. bilayska rabshadaha ka hortaga ee caasimadda dalka Venezuela magaalada Caracasna waxa ay ku rideen qiiqa dadka indhahooda ilmada ka keena dad banaanbaxaya oo mucaaradka ka tirsan oo ka qayb galaya isu soo bax maalintii labaad socda oo ka dhana dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, iyagoo dalkana ay ka jirta dhibaatooyin dhaqaale oo weyn. 3 qof ayaa ku dhintay rabshada iyo mudaaharaadyo hore dalkaasi uga dhacay.